maxkamada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maantay xukuno kala dugan ku riday saddex askari oo kaalin kulahaa muuqaal loo soo dusiyey baraha bulshada kaasi oo ay duubtay kaamirada tc-da hase yeeshee muujinaya in mid kamid a askarta ka tirsan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada oo xarunta gudaheeda jirdil ugu geysanaya askari haro oo xarunta shaqo u tagay war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada waxaa lagu sheegay in maxamed axmed maxamuud oo loo yaqaano carab oo la arkeeyay isaga oo jir dil ka baxsan bini-aadinimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka qabay islamarkaana adeeg ugu tagay xarunta taraafikada balse dhibaato uu u geystay hayeeshee şey maxkamada ay ku xukuntay saddex sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin sidoo kale maxkamada ciidamada ayaa axmed xasan cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada c c t vda ee ku dhex dhegan xarunta taraafikada ahna ninkii la wadaagay cabdulaahi abuukar cariif ayaa lagu xukumay labadooda mil laba sano oo xabsi ciidan ah iyo feercelin ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute oo warbaahinta la wadaagay xukunka waxa uu sheegay in ay awoodi kareen in ay la wadaagaan muuqaalka hay-adaha ku shaqada leh ee c a d da iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida balse taa bedelkeeda waxa ay doorteen in ceybta ciidamada ilaalada ay ku dhex baahiyaan baraha bulshada cabduqaadir maxamuud سي بي ايه مغديشه